السلام عليكم. ما أنت وحي نكهد لنا هدي الهي ده جيت كلوية قانون مورينجا وبريهن دبشة كذي سؤاد وقصو بدتي بلشدة سومالي ده دحدي ده حتى بو وحي نصوب بنديجا لنا فايدو ينك ترى ده بدن إيه لشيجا إن جيت كان إلهي هاي سيدا درا ده وحا كلو جيت كلوية قانون مورينجا أوليفيرا وانا جيت كمانان سنة لوسو استعمال ترسي يابا كالدوان غارهان عنطاهان يدا وآهان با Moringa waa geed la sheegay inuu leeyahay 400 faa'iido oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Waa geed aad loogu sameeyay daraasado iyo cilmi baarisyo kala duwan. Sida daraadeed waxaynu maanta halkan ku soo bandhigaynaa lix faa'iido oo la xaqiijiyay inuu faa'iido u leeyahay bini'aadamka. Hadaba daawadayaal ku soo dhawaada kanaalka Nafaqa Channel iyo website-ka kanaalka Nafaqa Channel nafaqachannel.com. Gohoreyn geedka loo yaqaan moringa waa geed aad u nafaqo badan oo hal koob oo caleenta geedkana markii la shiido waxa ku jira 2 gram oo borotiin ah vitamin B6na waxa laga helaa 119% vitamin C 212% birta 112% vitamin A 109% iyo maadada magnesium oo laga helo iyadana 108% waa geed caleentiisa iyo jiridkiisuba aysan kala yareysan xagga nafaqada waxaana jira kiniinya capsule oo laga sameeyay caleenta geedkan oo la shiiday loona adeegsado fiitamiin ahaan waxaana la siiyaa dadka ay nafaqo daradu ay hayso geedkan loo yaqaan moringa waxa kale oo ka buuxa maada loo yaqaan antioxidant maadadan antioxidant loo yaqaan waa walxo jirka kala dagaalama wixii sun ku ah sida daraadeed walxahaas uu la dagaalamo waxay keenaan wadna xanuunka iyo sonkorta nooca labaad walxaha la dagaalama sunta oo laga helay geedkan waxa loo yaqaan quercetin iyo wulibana chlorogenic acid hadaba quercetin waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka kan dambana waxa uu hoos u dhigaa sonkorta dhiiga gaar ahaan markii wax la cunay kadib si marka maadadan faa'iidada leh jirkaaga in ku filan aad u heshid waxa lagu taliyaa inaad hal malgaacad ama hal qaado oo buda oo geedkan oo shiidana inaad maalin walba isticmaashid muddo 3 bilood oo isku xigta moringa waxa kale oo hoos u dhigaa dhiiga sonkorta waayo dhowr baaritaan oo lagu sameeyay dad qaba sonkorta waxa la arkay in sonkortoodu aysan u kicin sidii ay u kici jirtay daawadii ay qaadan jireen cabirkeedu hoos u dhigmay isbeddelka la arkay waxay ahayd in sonkorta ay hoos u dhacday 122 markii la isticmaalay 10 gram oo muddo 3 bilood ah geedkan loo yaqaan moringa waxa uu hoos u dhigaa infection-ka gaar ahaan infection-ka muddada dheer qofka soo hayay oo difaaca jirkuna la qabsaday wuxuuna ku caawiyaa in awooda difaaca jirka uu kordhiyo si infection-ka heerkiisa loo yareeyo hadaba maadada ku jirta geedkan oo difaaca jirka kordhisa waxa loo yaqaan isothiocyanate moringa waxa kale oo hoos u dhigaa cholesterol-ka waayo daraasado badan oo lagu sameeyay bini'aadamka waxa la arkay in cholesterol-ka ama dufanka dhiigga uu hoos u dhacay markii la siiyay geedka moringa Moringa waxa kale oo jirka ka ilaaliya sunta loo yaqaan arsenic suntan oo siyaabo kala duwan qofka u soo gaadhi karta hadii ay dhacdana badin karta chaaniska ah inuu qofka kansar ku dhaco waxana la arkay dadka isticmaalka moringa ha joogteeya inuu suntaas ka hortag uga yahay inta ka dib daawadayaal hadaynu soo koobno geedka moringa waa geed asalkiisu uu ka soo jeedo dhulka hindida waxayna u isticmaali jireen weligood inay ku daaweeyaan xanuuno badan waana geed meelo badan ka bixi kara hadii lagu beero waxuuna ka bixi kara dhulka Soomaaliyeed wayna jiraan dad guryahooda ku beertay si ay uga faa'iideystaan hadaba hadii aad leedahay xanuunada wadnaha sonkorta dhiigkarka cholesterol-ka waa inaad geedkan la saaxiibtaa sidoo kalena hadii ay nafaqo darro ku hayso ama cuntadaadu aanay isu dheeli tirnayn iyaduna waa ku muhiim inaad cuntada ku darsato geedka moringa